بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن بعد السلام وبرنتي وحن أمات إلينا يا إن الله سبحانه وتعالى إن مرك حكت وحن سفاق الأمات إلينا يا إن بلشة الصوماليات ويوتيوب جانل كيغا يو وليبا إن فيسبوك بيج كيغا بحيرا ما أنتو حرب إنا كهدو إن عذركا إن باوسيركا وأفكا قلت لويرا دا هيمرويدسكا أما بيليسكا إن نوعيدي سكالدوين ان waxyaabaha sababi kara ama keena calaamadaha aad ku aqoonsan kareedis iyo sida lagu hortagi karo iyo cuntooyinka ku haboon oo uu qaadan karo in qofka la ildaran cudurkaas iyo cuntooyinka uu san qaadan karin iyo sida ugu fudud oo lagu bogsan karo in cudurka intaba in maanta ayaan ka hadli doonaa in hadii uu eebba noo ogolaado ugu horreyntii waa inaa fahannaa in bawasiirka in waxa uu yahay waa maxay in bawasiir يعني باوسيركو ومرك اي ديك اي كبه سماعان ان دايدنا باراران حددو لغو مقعابو ريكتال فيناس بلاكس ام هيمرويدال بلاكس او كوهر ريسان جداركا ام دربيغا ان دولالكا ان سحرادا ان سومرتا باوسيركو وا اذر اد او كدحجر بلشدير اسلا مركان ديباتون يفربادن او كيسان حدوسان ان قفك اسكدوين bawasiirku waxa uu kala saareynaa in laba qaybood in mid ka soo baxa in gidaarka ama xareeraha in duleerka in saxarada ka soo baxdo waxa loo yaqaanaa in external hemorrhoids ama bawasiirka in dibida yaani noocan in xanuun fara badan ayuu leeyahay in mararka qaar in xididadii dhiigga ka buuxsamay ayaa waxa xireyso in xinjiro in markay xinjirka ay xirto waxay keenaysaa xanuun fara badan iyo dhiig badan oo saxarada lagu arko ayay sababaysaa sidoo kale waxaa jira nooc kale oo kasoo baxdo in gudaha shishe ee xigta in malwadka ama rectumka waxaa loo yaqaanaa internal hemorrhoids yacni in nooca dhinac sawirka saa u jeedaanba in sawirka dhinaceega soo xigo waa external hemorrhoids ama bawasiirka kan banaanka kasoo baxo halka sawirka geeskaas jirana waa internal hemorrhoids waa kan aan hadda aan ka hadlay yacni noocan in xanuun fara badan ma lahan in mana dareemi kartid mana arki kartid hadii uusan dhiigbax imaanin marka noocan dhiigga ka imaanayo waa dhiig oo pride ah ama dhiig casaan oo zaa-id oo pride ah waay sidoo kale marka maxaa sababa ee cudurkan cudurka bawasiirka maxaa sababa ama keeno sababta ugu weyn ee keenta bawasiirku waa constipation ama calool fadhi yacni qofka laba maalin ama wax ka badan inuusan saxroonin taas waxaa ka dhalanayso in qofka saxradii ku adkaato deedna saxradii adkeed oo ku qasbo in ay dibadda usoo baxdo waxay xogaysaa gidaarka ama derbiga duleedka saxrada soo marka ayay xogaysaa marka pressure fara badan ayay saaraysaa marka pressurekaas waxaa ka dhalanaya in xididkii elasticitykiisa ay dhumaan xididkii oo yacni uu balaarto ee dhiiggii ee meesha ay fariistaan sidoo kale waxaa kaloo sababi kara uurka waxaa isweydiin mudan sidooba uurka ku sababi kara bawasiir hooyada marka uurka ay qaado 25 ugu horeyso wixii ka dambeeyo maalinba maalinta kasii dambeyso ilmagaleynku wuu ziyaadaya ama calooshay sii ziyaadayso ilaa canugu ayaa sii weynaanaya marka weynaashaha ay calooshu weynaanayso waxay pressure saaraysaa xididadii hoose ku jira oo aan hadda idin sheegayay veniskii ayaa pressure saaraysaa marka veniskii dhiiggii waxay isugu soo aruurayaan veniska ay isugu soo aruurayaan veniska markay ugu soo aruuraan dhiiggii markay barar xididadii ayaa bararaya xididadii markay bararaan waxay soo galayaan marinkii oo saxarada soo mar lahayd ayay soo galayaan marinkii markay saxarada soo mar lahayd markay soo galaan qofkii markuu saxroonayo kaba daran haddii uu qofka saxaro adag uu soo saaray markaas saxaradii ayaa meesha xogeyso that's why oo qofka saxaradiisa mararka qaar loogu arkaa ee dhiigga loogu arkaa waay okay waxaa kaloo sababi karo qaaditaanka la qaadayo culeyska badan yacni culeyska badan wuxuu pressure saarayaa caloosha ayuu pressure saarayaa marka wax walboo sababa interabdominal pressure ama calooshan ku-aadkeed wax kastoo pressure saari karo wuxuu sababi karaa marka bawasiir ayuu sababi karaa sidoo kale waxaa sababi kara fadhiga badan yacni fadhiga badan wuxuu sababi karaa bawasiir ama qofka marka uu waqti badan oo suuli uu ku jiro oo waqti badan oo saxaroonayo oo waqti badan saxridiisa ay qaadato fadhigaas ayaa waxaa sababi kara marka bawasiir ilaa xididadii hoose ayaa markaas saas u fadhiisa xididadii hoose ayaa pressure saaraysaa sidoo kale waxaa sababi kara obesity
ama ayilka badan ee qofka markuu aylan yahay sidoo kale in waxa ayilka faraha badan ee uu sababi kara okay maxaa ku aqoonsan kartaa in cudurka ee pausirka cudurka waxa jiro calaamado aad ku aqoonsan kartid okay waxa ugu horeeya cuncun agagaarka ee godka ee saxarada ee ka soo baxdo yaani godka saxarada ka soo baxda geesaheedii ayaa qofka cuncunaysa saxarada mararka qaar oo si dhumasho ah ku soo baxdo yaani adigoon filanayn ayaa saxarada ka soo baxaysa okay dhiig dhiig aad u cas oo lagu arko in saxarada ee mararka qaar in dhiig aad u cas oo saxarada inta badan lagu arko waxa leh ee noocaan internalka ah ama nooca ee bowsirka oo gudaha ku jira ayaa dhiig oo cas inta badan xanuun iyo raaxo darro oo qofka marka uu saxaroonayo waxa ka mid ah calaamadaha ee lagu garan karo ee bowsirka sidoo kale mararka qaar waxaa la arkaa barar agagaarka ee godka ee saxarada ka soo baxdo ee mararka qaarna ee bowsirka ee dibadda ay u soo baxa kan gudaha ayaa wuxuu noqonayaa marka mid banaanka soo aado waxaana loo yaqaanaa in prolapsing hemorrhoids ayaa loo yaqaanaa marka wuxuu kala leeyahay in degree ayuu kala leeyahay banaankaas qaabka u soo baxayo ayuu wuxuu kala leeyahay degree ayuu leeyahay in degree-ga ugu horeeya qofka markuu saxaroonayo in bowsirka ma soo baxayo maxaa yeelay wuu yaryahay okay ee halka degree-ga labaadna qofka markuu saxaroonayo wuu soo baxayaa wuu arki karaa laakiin marka uu saxaradii oo dhameysto ama keligiis ayaa laabanayo okay ee stage-ga saddexaad ama degree-ga saddexaad ee qofka markuu saxaroodo ee bowsirka ee banaanka ayuu u soo baxayaa marka ma laabanayo adiga marka caawinaad ayuu kaaga baahan yahay in aad suul aad ku celisid ayuu u baahan yahay markaas ayuu laabanayaa degree-ga ugu dambeeyo een marka uu soo baxo degree-ga afraan een dibadda marka uu soo baxo bowsirka qofka marka uu saxaroonayo adigana ma ku celin kartid asigana ma laabanayo marka een bowsirkii ayaa saan u soo laabayo marka waaba arki kartaa okay haddaad isaga shakiso inaad bowsir qabto een waxa ku muhiimsan waxa lagaaga baahan yahay inaad dhakhtar aado oo ku xaqiijiyo inaad bowsir qabtid iyo in kale een marka waxaa ku wanaagsan inaadan qarsanin haddii aad qarsato cudurkaas wuxuu kugu sababi karaa cuduro fara badan oo aad iyo aad khatar u ah ayuu kugu sababi karaa marka daaweynta waxaa ka wanaagsan in ka hortag okay sidee ugu hortagaysaa marka waa inaad cuntaa cuntooyinka qolofoofta iyo buunshada leh maxaa ka mid ah marka cuntooyinkaas digirta galeyda iyo wixii la mid ah cuntooyinka fiberka badan ee ku badan yihiin okay sidoo kale waa inaad cuntaa fruitska khaasatan ee tufaaxa waxay socodsiinaysaa calooshaada marka waa inaad cabtaa maalintii 2-4 liter oo biyaha inaad cabtid waa maxaa yeelay biyaha badan marka laga tega faa'iidooyinka kale oo biyaha uu leeyahay constipation ahaan wuxuu ka qaataa yacni qofki marka qof constipation uu ahaayo muxuu ka saacdaa in qofka saxaradiisii ay socoto okay waa inaad isticmaashaa in saliidda macsarada aa cuntada ku isticmaashaa oo yacni halka saliidaha kale aa ka adeegsalahayd waa inaad adeegsataa in saliidda macsarada waxay kaa saacidaysaa in saxaradaada ay socoto okay qudaarta cagaaran sida spanajka ama kostada sidoo kale caanaha geela biyaha qumbaha iyo xulbada inta waxay kaa saacidayaan in ay calooshaada ay socoto sidoo kale waxaa jira cuntooyin oo lagaaga baahan yahay inaad iska ilaalisid oo sababi kara ee constipation ama calool fadhiga sababi kara marka cuntooyinkaas waxaa ka mid ah caanaha lo'da iyo farmaajada caanaha lo'da iyo farmaajada laga sameeya caanaha maxaa yeelay caanaha lo'da fiberka ku jiro ayaa yar fatiska ayaa ku badan marka digestion processka ayay wax ka bedelaysaa okay sidoo kale hilibka guduudan sidoo kale waa isku mid fiberkii ayaa ku yar fatiska ayaa ku badan marka awood uma lahan in la burburiyo awood uma lahan caloosha inay burburiso awood uma lahan okay sidoo kale waxaa ka mid ah chocolate mosk kafeega iyo cuntooyinka la shiilay iyo ukuntaba intaas marka waxaa lagaaga baahanyaha inaad iska yareysid cuntooyinkaas waxay sababayaan ee constipation ayay sababayaan sidoo kale waa inaad iska ilaalisaa doocashada badan doocashada badan waxaa ka wadaa qofka inuu saxarada ee xoog isaga keena maxaa yeelay saxarada haddaa xoog isaga keentid inay gidaarka derbiga xididadii barara inay xogaan laga yaabo ama pressure uu saaro in xididadii ee sidaas ay ku dhibcaan oo sidaas ay ku dhibcaan sidoo kale waa inaad yacni waa in aad isku daydaa haddii uu saxaro ay ku qabato ama saxaro aad u baahato inaad si degdeg ah waa inaad si degdeg ah aad suuliga aa ku hadid maxaa yeelay haddii aad waqti dheer aad sugto adigoo saxaro ku hayso maxaa yeelay saxaradii ayaa meesha ku qalalayso marka way ku adag tahay inay dibidda usoo baxdo marka waxaa kugu waajib ah haddii saxaro ku qabto inaad hore aad suuliga aa ka aado
أو أبسو سحروتو أوكي وإنا سميسا أي جميع سفر بودن إنا سميسا أو الفديقة أسكيلة سا سيدو كلا وإنا أسكيلة لسا إن فديقة بودن إيو سوليقة وقت دير أكو فديني سيد محايا لفديقة وحا بريشر سارة سا إي حددي أكو شاك عدر كان داوين تيسا إن وحيكو حران تاي سيدا أكو دباتي إيو نوع أو باو سيركو إياه إن بوكان دا هسبتالة دا إمادو إن سيابوين كالدوان أيالة لتعالى een hadba ayaga loo fiirinayo een bawasiirka een bawasiirkooda nooca uu yahay iyo sida uu u dhibaateeyay marka een qaarba een la talin loo sameeyaa oo kaliya waxa la leeyahay cuntooyinka wax ka bedel cuntooyinka fiberka badan qaado sida haddii cuntooyinka uu sheegay idil wax gaaba ma u baahan halka kuwa qaarna medication loo sameeyo oo daawooyin yar la siiyo bumatooyin iyo waxyaalahaas la siiyo marka waxay ku xiran tahay een severity-ga cudurka ayay ku xiran tahay halka kuwa qaarna ay u baahan yihiin surgical procedure ama qalliin ay u baahan yihiin كأنه هي كحرن تاعي إن نوعه وبعصيرك هو يهاي في severity وبعصيرك ومر يصير وكل باتي مرك إن سلوك أوعان كرتان مرك إن بعصيرك level ومر أي نوع ويهاي إن كليا بارتان إن لغوص ما أو نختار إن لحرير كتوعي مركو حكومي مثلا إن نختار لحرير كتو أقصونه هذي عذر كان ولا جاد دوي هذا كور لا جاد دوي أما لا جاد قلب marka uu soo noqon karaa cudurkan mar labaad ayuu iman karaa marka intaas aanan ku soo gabagabeynayaa wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.